wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolojiyadda Soomaaliland iyo hay'adda horumarinta iskaashiga caalamiga ee Taiwan ayaa magaalada Hargeysa ku kala saxiixday heshiis lagu horumarinayo farsamada casriga ah ee loo yaqaan tiknoolojiyadda. Heshiiskan oo labada dhinac ay si rasmi ah qalinka ugu wada duugeen ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta xarunta Taiwan ku leedahay magaalada Hargeysa, agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolojiyadda Soomaaliland iyo wakiilka Soomaaliland u qaabilsan waddanka Taiwan. Waxaana dhinacyadaasi ay ka warrameen qiimaha heshiiskani uu u leeyahay labada dhinac. Wasaaradda Tiknoolojiyadda iyo Isgaarsiinta waxay samaysay siyaasadda e-governmentka sanadkii 2019. Waddanka Taiwan waxaynu la samaynaynaa iskaashi dhinaca tiknoolojiyadda ah. Heshiiskani wuxuu ka kooban yahay saddexda qaybood oo kala ah mashruuca isku xidhka nidaamyada dowladda, mashruuca tayeynta iyo xirfadsiinta aqoonta ICT-ga ee dhalinyarada iyo bulshada, iyo mashruuca maamulka shabakadda dowladda. Jamhuuriyadda Taiwan dal ina la mid ah oo ictiraafaysan heerka ay maanta joogto waxay kusoo gaadhay adeegsiga tiknoolojiyadda iyo horumarka ballaaran ay ka samaysay tiknoolojiyadda. Wasaarad ahaan waxaa noo qorshaysan oo nu doonaynaa inaanu Soomaaliland ka dhigno Taiwanta labaad ee geeska Afrika. Taiwan ICTF will assist Somaliland in building e-government system called S-Road that Taiwan shared with the first diplomatic airline. Somaliland is the gate of Africa. We know our strategic location in the Horn of Africa. Somaliland is the closest country to Taiwan.